waxaa maanta magaalada Hargeysa ku kulmay siyaasi maxamuud xaashi cabdi iyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi cali haaji xasan oo ah laba siyaasad ka soo wada jeeda bariga magaalada burco isla markaana ka wada mid ahaa golihii wasiirada xukuumadii kulmiyay ugu horeysay ee madaxweyne siilaayo isla markaana kala ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo duulista iyo hawada labadan wasiir ayaana ka tilmaamay golihii wasiirada ee xukuumadii madaxweyne siilaayo balse waxaa la sheegay inuu ka dhaxeeyay ficiltan siyaasadeed balse wuxuu soo shaacbahay ficiltan ka siyaasadeed oo u dhaxeeyay محمود حاشي عبدي iyo xirsi cali haaji xasan markii wasiir xirsi iyo xubno wasiir oo hoggaaminayo oo ka tirsanaa golaha xukuumadda madaxweyne siilaayo ay iska casileen xukuumadda madaxweyne siilaayo taasi oo ka dhalatay markii xirsi iyo xubno kamida golaha wasiirada ee siilaayo ay ka biyadiireen doorashadii gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee lagu imaamaday madaxweynaha haatan muuse biixi cabdi halka siyaasi maxamuud xaashi cabdi oo waqtigaasi kamid ah xubno wasiir ah oo ka haray xubnihiis casilay ay taageereen in madaxweyne biixi uu qalmo gudoomiyaha xisbiga kulmiye xaqna uu leeyahay xirsi cali haaji xasan iyo badiba xubnihii wasiirada ahaa ee iska casilay xukuumadda xisbiga kulmiye ayaa ku biiray xisbiga wadani iyagoona kaambeen adag la galay xisbiga ay ka tirsanaayeen ee kulmiye doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii ka qabsoontay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland walow lagaga guuleystay balse wali waxay ku jiraan halgan adag oo ay ku doonayaan inay ka dhameeyaan jimiladii xisbiga wadani oo ah inay ku guuleystaan kursiga dalka u sarreeya ee madaxnimo halka siyaasi maxamuud xaashi cabdi uu ka dhisiyay xisbiga uu ka tirsanaa ee kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi oo ah madaxweynaha haatan ee Soomaaliland waxaana la arkayay intaasi kadib iyagoo fagaarayaasha siyaasadda isu marinaya hadalla siyaasadeysan iyo kuwa duur xul ah oo mid kastaba ku difaacayo agtidiisa gaarka ah waa hoggaamiyaha ugu wanaagsan waa muuse biixi cabdi waa nin la yaqaano waa la yaqaanaa wuxuu soo maamulayna waa la yaqaanaa shirki laba dhacdo taariikhiya buu leeyahay balli gubadle oo maalin adag ahayd laba xil buu qabtay muuse biixi marka khibraddiisa siyaasadeed laga tago labadiiba ummadda uu kala soo dabaashay mid waxay ahayd maalintii balli gubadle ee maalin adag ahayd wuxuu ahaa wuxuu ka soo horjeeday oo dhisayay wuxuu dhisayay maxamed xaashi cilmi wuxuu ka soo horjeeday cabdiraxmaan axmed cali si cadaalada uu maamulay shirkii shan cod baa lagu kala helay cabdiraxmaan buu guushiishiiyey maalin adag buu ahaa maalin adag buu kala soo dambaashay oo caan taariikhdiisa ku ah wuxuu yidhi cabdiraxmaan axmed cali ilaahay ha u naxariistee muuse sidaan moodayay noqowaa buu yidhi halkuu dhiggaasuu ka tegay muuse waa hoggaamiye muuse waa kaasay leenahay ee ragga la tartamaya bal waxaa la soo baxeen balcan waxaa la soo baxeen xisbiga wadani maalinta hore waxaan u sheegay waxaanu doonaynaa in Soomaaliland aanu ka badbaadinno maxaanu lahayn maantaan ka badbaadinno waxaanu doonaynaa Soomaaliland ka badbaadinno guuldarro siyaasadeed oo ka dhalata hoggaan jujuq ku yimaada war maanta maxaa la wada arkay macaqulmihii waday maanta soomaalida dareen wixii aan maalintan waa ka degay maantana waxaan leeyahay haddii la arkay hoggaankii kulmiye oo ay ka dhalatay xukuumad daciifa haddii intii dooratay kulmiye ay fartooda eedeen balse arrintu waxay isbedeshay markii lagu dhawaaqay shirweynihii afraad ee xisbiga kulmiye isla markaana ay soo shaacbaxday inaan si furan lagu tartami doonin mansabyada sare ee xisbiga kulmiye sida gudoomiyaha gudoomiyaha xisbiga kulmiye gudoomiye ku-xigeenka koowaad gudoomiye ku-xigeenka labaad gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye waxaana tartanka ugu adagay uu jagada gudoomiyaha ku-xigeenka afraad ku dhex mari doonaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxaana jagadani laga reebay wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Shaad oo la sheegay inaanu buuxin shuruudihii loogu tartamayay haddaba arrintani waxay u cuntabi weyday isla markaana fadhiga uu diidiyay siyaasi maxamuud xaashi cabdi oo u hanqaltaagayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye inuu kula tartamo madaxweynaha Soomaaliland muuse biixi cabdi shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada hargeysa wuxuu eeday ugu soo jeediyey xisbiga uu ka tirsanaa ee kulmiye wuxuuna sheegay inaanu ka qaybgeli doonin shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye balse weli uu leeyahay han siyaasadeed oo doonayo inuu ku hantiyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye haddaba dadka oo doorasa hanaanka siyaasadeed ee xisbiga kulmiye ayaa sheegay inay soo idlaatay waqtigiisii kulmiye isla markaana uu raacdo ugu jiro madal kale oo uu ka baritaaro hanaanka siyaasadeed isku soo wada duuba kulankan dhexmaray siyaasi maxamuud xaashi cabdi iyo hoggaamiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan ayaa wax tafaasiila warbaahinta laga siinin marka laga reebo sawirro loo ogolaaday inay qaataan balse kulankan ayaa wax weyn ka bedeli doona jihada siyaasadeed ee u socoto siyaasadda Soomaaliland waqti xaadirkan
Mari, Warsame Said Ali, Wararka Warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.